말이야, 꽃이라. 야. 야, 꽃이라. أريد أو ما يفضى سياب مسؤول بربا مسؤول آه أرطاين كده بعد تلقى فرق من رأيين كده نروح على رجب كتر رجب بسم الله الرحمن الرحيم ولا على كروني قبت ما إدبلت كروني كوي يلا هاي كروني وحلك على بعيد بسم الله هجين كسي كوي برضه ما يفضى سياب ولا على وض بيع عبا يسي بيع عبا بين تبع كده معايا إمامة كيره تيو أبوه هرتوا أنت هرتوا كروني قبوا كوي ما هي كده مسؤول افضل الى ليلى ميكو وقت الناس بقى غدا انت اسيليشن باك جرى على النوم يديس بروي انت تقدر ورا انا مسؤول بقى غدا ورا صاير ما تقولش انا اللي صاير ريت يا مره ريت يا مره ابو هو ريت كا حجر ريت كا ريت كا ورا مسؤول انا اللي لسه ابو سك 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 نفتلو ديك الجيت والله بالله طلاه يا بجر ارلادن كورونا فيروس كوين ولب بي ورا بي اغا اسلي ليلي نان انا ولا سي امله ويل كاين هات درس كما جاي كورونا فيروس كوي دبرتك بنا وقتي ناس بغدا هرتي ولد بولا نون دار ارتي ارت كنت انا قسي اوكي يو شيكينيو شيكدك يو شيك لانكو ميلو هوراس لانكو مركن ما يرينيو ميلان هوراهيت مانا سامر وا ميلان هوراهيت ها جودر كا قاداي فدو ميل يفوي نيكوي دي بركان مركي دي فدو ميت ما هو لا قال قد كو البو موري انا بلا ان انت ولا كو رايد هلا قد كو البو موري ان كلا بمعناها ساس با من سين بقومي بليا دوغ بل اسكو بي سين بال حتى مركون ولي بلي ني جودر لا قاداي ميل يفوي ميل وراس يفوي بدي ما نها دي دراي ماسه و قربان قال هاي ميل بر سيد هاي ها ميل وراس وركي لانك ان مان كسانه ولا ما هني وراو ها مسقول هاتوي ميل ما انت كبخ نفكوب ولا قرب ما بقى مسني اتر ها اتر شي بو سو اتر كل مريو با ربما سو ما با اورن اي ها اتر بان اي اتر بان اي اتر كي با هنو هاي لي ها عرف عرفتي او عرف ميرانو عرف انا سو ولا اتر ران دد ما اتر كو ما كشير ران ولا بلت كوس ولا غاس ولا بلت كوس انا شن ما يرد يلا سكاي سو بارغي بشكدي ولا سين شيغه بلت كان ارنتو انا تليا بها غلي walba may uriyo dhiki wala si bena wala hayte bena ya walba may uriyo si may lank man sa nerfial ku ay may ras dad kala guraha ma dhiga sanaysi ma sanka far sanka sanka ku ba sanka wala gigli arfta si nguru sara bena yar ko man ha baadi ha kamo nauno arbaan ali wala ki noo shidin dad ka iyan tun dad ku uriyo guraha ka sa dad ka sare iyo والله شيء اوف والله شيء والله بم اوريانو ري يا شيء مردا ميانك يا يوم ميل اورام سيدان ميل اورام يوم ميل اورام ها يوم ميل اورام نفختي بالي جيب نفختي بالي جيب ما مغلق يفهم يا اورام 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 لا هو البم ماكنو هاو نفختي بالي جيب البم ماكنو ها ما داري ساسل لي ميل انو غو ايام مساسش لي ولد جرموشن اسو اسو والله هذا بلاوديو وركان كي شي هورتو هورتو لا سين شيغه dad kan ashar oo kasaanay ka bilaawday saxay wal ma uriyo liki ko wal ma dadam yow liki lama wal wal saran saran sira ma karantina karantila le ray karantila liki wal saasal sheegay ah dadkan ma jeere deegin yow hang yow ma haa walay ma ishi wa bilyaabna horna ma deegna un hang yow haato wallahi walay yow dadal kala tal shee wal aragtada ma karantay wal shee wal aragta aragtada ma ku ma ku jiraan fiido liki haanas aan warshoon kin haay ما ينيش يا غاتا دوبان بس والله ما بسنرغا اينو
ايوه ما بس ان شيغان انتو ما يبو كوفيد 19 جر عالم كن جر كوليسين ديغان وليسين لهاي كوفيد اني كجرتو كوفيد كوفيد 19 ما ليره كورونا كورونا ما ليره كورونا اسلام تو امنا هاي كوفيد 19 كي تديك هاي كوفيد 19 قف والبوك وقعنا نقول جاي خاصة برشيد ما يبوا ما يبلين كوفيد 19 ونمني ديو قالك دي قف مسلم ما بكديو أنت وعنا سين كديا ما يبوا قوس كبي إتكو دي بقى بلاو تكانت جرون والدين ده إتك نينك سادي ده أنا ما كسانا أنا مسلم أنا مسلم أنا أنا قالك أنا بسم الله اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بعد السلام ما بينها بعض او دي ار سي قدرت او كورتاغ او كورونا انتو شيغنا فداني بولشيده او برانكر ودون هان شيغني ما بوا فوده اني كين كل غدوميغنا ادو ما فداني سين ولن شيغنا ودر كنت جرو ما شيغ وان كجهل بينا فدا هلو هذا ادي واي جرين كويتنا دي ار سي كسودان انا غدومي بولشيده ولن اها غدوميغها asan dhawaan gaafrasiin ka dhawaan way fadaan in bulshii waa ay gariidan walilaa siin ku tabari laasiin bari dirsiya san barti in bulshii ishaqdan bulshii asan dhawaas ana bulshii fashka dalaw ha dhawaada way gariinti corona virus ki deegni marka gaab shay kortaga leenari way fadaan in sidii gaab kas in dadka bulshii sharaadan ha dhawaada maraba ambe ku basilana eed eedan dhawna may wa may bandak sheegna fadaan horto covid 19 anta jar caalamkan ka jar oo dadka leeyeen covid 19 un muni dhiyo gaal lay ka dhiyey ma anta gaal lay ka dhiyey qofka muslimka ee cudur u siina ka dhiyey kulay bay cudurku cudur jaro oo daraasad badan ka sameey anta jarona may wa isiin bukuli aragaytana may wa lasiin sheego fadaan prevention sheeg kulay haddii aad iska aragta calaamadaha qaar ee sida may wa ada fever high fever oo zaid iska aragta hideeyad iska aragta aan kaaf oo dry iska aragto aad isku dareento cuntada dhamisiyada may buuada aad may buuanda dhamiyana sida hore qofka walaakee banaanka lahayn cuntada dhadhamiyo karo may buuha may jar may hay cudursay hay amal haddii cuntadaasay dhamisiyay baad may buuan dhadhamiyo karno antaad corona jar yakiin cadaadas may bakii xaboon antaada xaron caafimaad degdeg ah kubaydiida waay galintana aad ka bilaawto aad ahaan family ahaan guriga ka bilaawto aad meel bulshee iskuul amal oo aad dhigtaas ama jaamacado miska meel oo aad bulshada dhex roogdan aad social distance aad sameeyto oo bulshada ku shal dheerato oo walan sheegdo waxa gelinta meel ka bilaabta covid 19 inta jarana dadkaan sheegdo assalamu alaykum warahmatullahi taala barakatu norte sida walaalaysiin sheegtiba cudurkan cudur dilaa oo halis ah
oo meel raay wadamada kora kol hore meel raay ha ka baahi yani meelaha ayaa markaas tabla sheegahay marka cudurka meelo inuu dadka ku baaciyo ku wacyi gelino oo wali sheegna yaan tan koyni in gudoomiyaha kama sinni madan waxaan san dhaway kulligiin markaa maris ku baahan yahay in meel raay in wacyi gelinti qaadatan yani sidii uu nolosiin sheegahayna marka marka meel in baahan yahay in wali uu nasiin sheegana inaysan qaadatan onun dad isin ku mid ah ana ma ahayn meel raay dadka meel kale ku koy qofkan hadii uu afkan hirin yahay ma ahayn inuu cudurkii buu sii in marka mailing trigalay in any prevention la qaadada oo hortag uu ka sameeyna ilaa qofka markii walaan sheegas nafta inay ku bilaawto iyo aad aan wanaagsan dan qof kasta mailing u baahanyahay soo nadan ka sheegayna inuu san qaadada cudurkan cudur jaruu oo meel raay bulshada yani dhatiya ku jaruu intaas qofa meel raay aan dhimada dartiis marka in hadduu la unan koyn meebo wacyi gelin wacyi gelintaas inays noo qaadatan oo aan dhawaaytan ay aad rajaynaa insha Allah gudoomiyaha eedan maad sanyo meel raay soo maad ku bacdu wali lanaaha gudoomiyasiyad aan dhawaaytii sifaylo on walin dareerna kaliya dhibaato dad man dareerna dhibaatooyinka ilaahay noo haya wadankan Soomaali ila guud ahaan caalamka oo qofsati ya wali fadaan intii bulshada ku wacyi gelina marka dad oo wali isku jaraha walaagas baan fahansanaan cudurka naftirsha intii jar intii kale naftirsha baa meel raay soo ku aaminsan wal kale marka wali fadaan ah gudoomiye dadka inuu wacyi gelina sadaadan in dhawayti idan ka maasanta dadka in wacyi gelina dadka wacyi la wacyi geliyoon wali waa dadka bulshada ee marka saas dartay wali fadaan ma badiyaan sadada dadka walaaloga sheegan dadki bulshada inuu wacyi gelina yoona noo qaadan cudurka meel raays wala una face mask una nin hirin ma ah cudurka cudurka oo ilaahay heesheen gaali ka dhiyey muslimaa ka dhiyey ma dadka dhonga ka dhiyey marka saas dartay wali fadaan ah bulshada inuu wacyi gelin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh may baan mahadnaqaan ah tiimki oo un geek dhan la degaalani tiimki un geek dhan la degaalani oo marne la hayni walay siin sheegahayta ununay ayahayta unumane dhaw guraani yaa mahadnaqaan tiimkas oo ku kooban gudi la ku dhisi tuman ka hafadooda oo marne waan dhisti waan tawbarti hay'adda leeraw DDG tiimkas ay wali balana idin ma sintin may basin ku raali galiyane foodi uno siin ka soo binina noora lahaada wala may boo jaahila ku hayni haddii laakiin ogaani inii onahay cudurkii cudur jareey may boo aha aw hibalow aleeu keerow iyo umud badan buusan dhimadaan leeri maarneedi magaalada eedan ku jari maarneedi dadkan ma ogaayna inii la shal dheerado inii oo mar iska daaro inii oo waxyaabo oo markaasi dhaliyow inni jaran ma in maleeyana lanka hadiisu jirida qanda gobta mise qan yar yar go fiiras ku dareema iskool ku faaydare erayley marka haddii wali ba ogaanayeen inii onahay walaay waljar eeyin markii ogaadi hay'ada DRC inii barnaamijkaasi jar bulshadiina jaahil ku eeyin ya ansurunti inii onahay isla bulshada xadii ku abuurta tiim taas yar may baan ka mahadnaqaana insha Allah marlama mirsidaad mayba abuljaas ku diibana mise raali gelin ku diibana foodi un dad foodiyani ku jaahil bani walaay unuun hada ogaani in jiraan aniba bo marko wali dareemayeen reed sida jaahilin ku hayeen mushaq herge way idi herge ma diidi wal mar dhamiyaan walna muuriyaan laakiin wali suubiyay filfil sanjabiil iyo bisbaas waxyaabo badan iska shiiday leenana ka shiiday saasa ka dhamaay hirgab leeyin haa laakiin aan waan markii hadaan sada oo gudigan sheegeen ana waliyarkoon dhadhagin sidina ama suubahay gali reed wali buuha hadii dib waanadan iyo nay wax gelinta qaadadaana insha Allahu saadalka billaah wali ba suubiyana una naftirkaana baa wax gelinta geebnaadaan bulshada wax gelidoon waa noraalada insha Allah sidortalin sheegay dooga dadko corona virus aan taa barilayn ya manah daynin koya kisoo yar manah walaayar horti digalasiini
failing fikrido on maga kooti ku aaminsanaani intii mana fikrido honto dib markii mana un nisbaaray mas mana dib un wada shaqayni fiirini intii oo nahay mana walaan udurkan corona virus la raab jira saas awlan dartii un walaan qasan markan ilaahay ma la shukri lahan ku aaminni in koy fikrad kala dagan ku aaminsanaayni waana fikrad iyo hadda dhawaayeen alxamdulillaah waanidiyo niseeg iyo dhay manaha waa ay gelintiyo nin soo been idan kuma hasin professor nasi face master nasi hadda markan may waay meenaha hadda markan oo bulshidu ka dhadareero kor galnyaajoon may waay derbi goobsan welfare sa ta badan yeena inta aad ku dibaran mayba manaha spirit sigiliyan inta uu sameeyna manaha bulshada qadhaqan wadanka roogda inta uu manaha jangan inta uu nasina gloveska i face mask igu ay green farabadan bismillaahir rahmaan rahiim eedi eeda ma santin walaan nasi horta wala ba gacmo galdaan gacmo dhan kuuraan horta bastay ba aha hatta ba ko isku siibila laakiin qeyr la sansay walaan nin sheegteen hoob udurka difaacayaan feelayn kulle insha Allah ta'ala san wada doono brown neeftan ni reebaha in meel fadaay lamado boq inta amal ku weelo kasto neefta san ka silink bi daraadee la soo biyo la fadaay waana muwaalna kulle insha Allah ma santin kulle bulshada kalm deer si doon oo bilaahay rob ay odor oo may jare leeray oo corona leero haday dhalinyarada markii in kooyta wax gelinta bulshada markii in kooyeen eeda dagaalnay dhaxmarin dagaal dheer ku dambe alxamdulillaah eedan in ku dhaadhiciyeen in cudurkaas uu jar caalamku dhan ku jaray shal goodoomi unoona geeka jaahila ku hayna macnaha walaan in baadhiki baad caafimaadka ee koonfur galbeed ee hay'ad DRC yaani baadhigdi insha Allah eedan ka mahadna qaan walaan jaahilka hayna ilaahay ku roo hadda macnaha may leeyahay ku jaahil bani haddana may diyaar ngayna inuu bulshada dhalinyarada in raan oo la wacyi gelin assalaamu calaykum waxtulay barakaat halkan horta markii hore uneeda jaahil un kaayni markii shaqaaladan oo DRC nin kooyti markii hore ma dareensanayn maana halkan anti su jara laakiin shaqaalada DRC nin kooyti madini nin kooyan eedan nin waadiyan laakiin una gal waay markii dib markii arantii gudoomiyaga la sheegay unu hatarkii walaan leen ee dhibaatooyo leen iyo hadii la ku taatro oo madii eedan ku taatar markii faa'iido leen madalan ku taatanana ka saarad iyo liinga yana nin sheegay midii gudoomiyaga iyo shaqaalada oo DRC madis argaam gudoom ogaan horan laakiin ma fahansinayn foodi ka keenay dadka qayliin laakiin markii dib eedan fahigni anti udurku udur oo qatar ay oo dadka dilaw dadka qaar ba aaminsan anti dadkan oo bulshada bulshada ka dhaanay bulshada bulshada leey ka dhiyaw oo wadamo kaas leey ka dhiyaw dad aaminsan laakiin taas ma lankasta oo binaa dinka ka dhiyay udurku udur jaro udur oo wadanka nabe walbarashada walkasteeb oo hayraad geliyo laakiin haduuna geek eedan fahigno raamo fahansinaayn anti halkan jar yeedan fahigno geek wali inta ka baranayhi maana sabkan ku taatara udurku anti su kumadeysa nadaafad la gudadaal oo sa maskan oo maana wajiga kirida kumade habka oo maana oo ku taatara lankadi saas weelana anti maana oo anka dhiyana halkan yaanta ka baran laakiin horna hata madareysanayna siyaabo oo maana halkan la iska gudbiyo madareysanayno walaan maleeyna arma oo ka dhagan isku kal jaa wadamo qaar la aaminsan laakiin hadda eedan aamin inta uu sujar oo qataray madama uu horan horta wala shaqaalada madina in kooyto qayliin ma fahansinayne ma ba kasan laakiin hadda madina nin sheegay eedan kasni calaamado la ka saw habko hadana markii qof ka dhiil lunku taxdaro anta aadna geekanta ka barani wali ma hadilayaan aha dadkan geeka group onin ko shaqaalada kumade oo udurkan xalasti ay nin sheegan habku kun taatarawna nin sheegan habko oo markii kii dhii oo lan dareemo calaamado jeen nin sheegan yahay habku kun taatar lahayd markii wali ma hadilayaan aha hay'adun oo la raw DRC la raw oo dadka programkan khaas aasan idan ma hasin hadaf fahmi unin anta tagde wali weelana aha garab istaagan bulshiriya unin meetaan ay ku istaagan meetaan oo ku fadhiyaan oo dadkan sheego galaan maadaama uu fegno raamo fensinaayn goosiskan oo ku bilaaban ilaa iyo magaalada oo geersaan anti isu gataray alaamadoogii usul ka kasaay mid qof ka dhii yaan sheegan wali kale sheegana habkan ku taatraa
habkoodan ku taa tarawnayaan in sheegaan maadaama unta ka feendiyay waxyaalo badan aan ka baranay wali ma hadii alaani ahayn dadkii oo programkan haasaas salaam aleykum warahmatullahi wabarakaatuh allah alhamdulillah dadkii oo meel raay wacyigelintan kooyeen arrin fayl sameeyeen sababtoo ah meel raay aragay dadkii dhon afka leen wada hiri gacmooyshana gloves ka jiraan masha allah een afirkaas la siinsi may muhiim ayaa oo meel raay u seen sentray inay qofkii isin markaas la kulumahay tan ku difaaca cudurka isin la siin ku difaaca sababtoo ah markii aad fadaas inay qof xad ama loo kale ee wali faniin haya ku baafada afka kiyo baafada qofkaas diirifadi iyo difaacay ku ada naftatiida qofkaas meel raay kana markii isme raay wal ku kooyan ma ka diireen marka hadawna may dhigay meel raay may duleelinka weel way li dhigay duleel hadii la ku weela een faniinkaas bas ee walaal ku difaacay ma hayn wal kale ee virus kas bahaw yel indidinye dan saas dartii ayaa meel raay balka dhon een liinwada hiri marka gacmoona ee gloves kila galadahay qof hadii aad saan mar raay aad gacantaan ka taabato bismiil adaarta hadhowdi isuus ku siibas kadibna gacmooga yak dhaqdaas meel raay bal hadii gacmo loo siin ka dhaqay ee oo hand sanitizer ka yak dhaqdaas dan waa meel raay yaan jeermiska gacmo ku dilaysa dan marka insha Allah adiga aftinka si may dareemay inii san qaadada doontaan wax igelin tir san sameeyahay oo hadda sidoo kale intee walaan ka jiraan dadka salaam ku qorma sidoo kale salaam ku qorta caadi hadii asiga salaam ka salaam ku qor caadi sidoo aniga salaam okay hadhowti kan isku biyaas kadibna meel raay gacmooga meek dhaqdaas ee han san taayga ee dhaqdaas oo baaliga gacmo dhaqdaas la siinsiyay markan waa virus ka sasa ka dhimaadi virus dabuu jeese dad ma ojis maya jeermiska dilas ojiska ma sheenaaye gacmooga jeermiski la hayeen ku dilayd markan aan hoob aan saanan ka dhigada hadan bi raasi kore maya maya hadii baad dhigta waa nadiif baa waa busuba link trigalay baa la sababta la hansaari saaso marka insha Allah adina aftin kisima waa ay gelintiinis in qaadatan yasiin farana kadibna meel raay silan wada doonan isigna meel faday isin markii la isin ilaan arday meel faday markii soo casharka macallinka si inii sunu muraajac kisi sameey yani dadkii kale isigna si deersidan ilaan hal yar aan dhigri ogtan kulligii mooda roogtan ogta then gacmoota la dhigaa waatu meel raay han sanitizer la ree gacmo ka dhigadaas marka markii isin bataan xaafadood salaam ismeel raay isin qof kasta isin la kulumaasan aan sheegay inii sun cudurkan jara wal jarani ay isigna fahantin ya tusaasan waan sheegasan Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Si maalan ka dhaqay ka aragno. Si unun macnaan u gaarin. Muhiimad gacmayna dhaqay talay. Maana tambaysay inaad dhaqay tamay. Shaab bishii leedahay inta ka dhaqay tamay. Saabuun xitaa ka dhaqay. Walwal. Ha, walwal buu dhaqay. Jeermis ku qoodi. Ha, hadii la wada nagaa ka dhaqay saabuun ka dhaqay. Saabuun ka dhaqay. Okay baabnoon meel raay soo tan meel ka tirga tan bokas doma ka siya meel raay soo lankii oo galnaadi wasaq leho nadaafadan lahayn ma galnaadi mar walba hadii aad galato qodorka inta badan wari waa difaac oo hawl oo ku tafadaas kana dadka si bulshada geysi ad waanada gaalatay dadkooda ku dambayay wala jare kun fahamsanaa inay sidaa hore haayti wiil bare ayaa jare sax aftab wali la fadayay waxa jirta in dad geeso ku biido dad ka fahamsiida sadan tan sidii kan si wakale dad tan si baaloon dadka sidoo ka fadayay ma sha Allah faydada tus yaan diidaayr